Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay dhamaadka sanadkii tagay iyo bilowga sanadka cusub ee 2015. Qaar ka mid ah dadweynahaasi ayaa ku tilmaamay faa'iidada sanadka qorsheynta nolosha aadanaha. Inta badan dadweynahaasi ayaa ku bogaadiyay TV-ga caalamiga Universal tabinta wararka dhexdhexaadka iyo adeegida bulshada Soomaalida, waxaana hoosta ka xariiqeen inuu noqday TV-ga Universal hormuudka warbaahinta Soomaalida, isla markaana ku hambalyeeyay guulaha uu gaaray TV-gu madaxda TV-ga Universal, gaar ahaan injineer Axmed Abubakar iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Waxaana dadweynahaasi hadalladoodii ka mid ahaa ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo dadweynahaada, waxaan ugu hambalyeynayaa sanadka cusub 15. Waxaan kaloo hambalyeyn u dirayaa Universal madaxdiisa iyo shaqaalihiisa sida wacan ay barnaamijyada ka noo soo gaarsiiyaan iyo isbeddelka wacan ee ka muuqday waddanka warkiisa iyo caalamka warkiisa sida imika uu noo soo gaaro waa si aanu mafsuud ka nahay. Waxaan gaar ahaan u hambalyeynayaa Cagmadhige sida uu imika barnaamijyaadka u soo dibarido ee waddanka xaaladiisa uu uga sheekeeyo ee uu barnaamijyada quruxda badan le uga sameeyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa iyo mulkiilaha TV-ga labadaba. Waxaan u hambalyeynayaa muqbaahiyaha Universal waa muqbaahiyaha keliya ee Soomaaliyeed sidaan u arkay oo wararka si toosa u gala wararka 4-6 xilliga bariga Afrika. Runtii waxaan u rajaynayaa khayr iyo horumar. Taasi ay tahay wax uu kaga duwan yahay muqbahayaal badan. Universal wuxuu ka shaqeeyaa ama si dhexdhexaada uga shaqeeyaa ama u daboolaa wararka iyo barnaamijyada deegaamo badan oo ay Soomaalidu degan tahay. Taas waa horumar uu ku tallaabsaday horumarkaas oo ay horseed ka yihiin ama ay hormuud ka yihiin mulkiilaha muqbahayaa Universal farsama yaqaan Axmed iyo Cagta Xaaji. Maanta 2015 sanadka cusba 2015 ba maanta maalintii ugu horeysay first day sanadka aan ka faa'iideysano ha loo diyaargarowo qofku balaan iyo qadada u samaysto waqtigiisaas. Walaahi runtii Universal barnaamijyo fiican oo anigu aan la socdo leeyahay. Barnaamij su'aalo lagu weydiiyo haga jeer Sheikh Usuuli oo London ka baxa. Barnaamijkaas oo barnaamij aad u qiimo badan, su'aalaha sheekha la weydiiyana macluumaad badan iyo aqoon badan laga faa'iideysto. Barnaamijka aad baan sheekha ugaga hambalyeynaya, TV-gana ugaga hambalyeynaya, xaafid wariyaha aad baan isagana u salaamayaa. Ninkaa barnaamijyada soo saarana aad baan daawadaa. Cagmadhiga oo runtii nin barnaamijyadiisa la xiiseeyay ah, Cagmadhigana aad iyo aad baan u salaamayaa. Barnaamijyo kala duwan soo bandhiga oo runtii dadaal badan mar walba waqtiyaariya, aad baan isagana uga hambalyeynaya Universal sanad wanaagsan. Salaam waa Cabdiraxmaan Ibraahim Jaamac, maamulaha barwaani supermarket ee ku yaala magaalada Burco. Daaye oo barnaamijkan ka helay oo ku saabsanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ka dhaca Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdar, oo sii deynayay wariyaha Cagmadhiga la yidhaahdo. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad ii qanciyay, bulshada reer Somaliland wax badan daahfuray. Dee sanad cusub baa inoo bilaabmay, sanad hore oo 2014 haba inoo dhammaaday. Runtii wuxuu ahaa sanad guulo badan. Waxaan usoo jeedinayaa ummadda Islaamka inaanan uga fikirnayn ciid yahay oo aan sida ciid oo kale u dhaqmin, laakiin ay u samaystaan qorshayaal iyo plaano ay uga faa'iideysanayaan maalmaha kusoo wajahan iyo sanadka cusub oo bilowmay. Waa sagootinta sanadkii 2014 aynu kasoo gudubnay iyo soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015 waxay ku baaqeenan ummadda Islaamka ay ka faa'iideystaan waqtiga, isla mar ahaantaana uu noqdo waqtigooda mid qorshaysan. Ali Daar Maxamed Boos, TV-ga Universal.